gudida arrimaha difaaca xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xagar. Kulankani wuxuu kulan qaatay dhowr saacadood isla markaasina warbaahintu dibad jooga ahayd. Ayaa markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xagar iyo gudoomiyaha gudidaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase. Waxaan ugu horeyn warramay ka xog warramay shirkani iyo muhiimadda uu daaranaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase gudoomiyaha gudidaasi waxaan hadaladiisi ka mid ahaa Ciise Axmed Yuusuf kolay sida caadadaa waxa weeyaan gudidan waxa uu xulsaarantay dabagalka iyo la socodka habsami gudashada iyo taabagelinta xasilloonida iyo amniga sidoo kale xaqiijinta iyo qiimeynta iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo difaaca dalka marka kulankayagaasi waxa uu daaranaa uu sidii xogogaal aan ugu noqon lahayn waajibaadka ay qaranka u haysa wasaaraddu runtiina si wanaagsan baan uga mahadnaqaynaa warbixin waafi na siiyey wixii intaa ka badanta kolley warbixinta golahan u siin doonaa laakiin wuxuu daaranaa uun gudashada waajibaadka aanu qaranka labadayada u hayno dhankiisa isaguna waxaa warbixintaasi in ku daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xagar wana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya amniga iyo difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland ee golaha wakiil golaha guurtida waana run waa arrin waajiba sidaa uu ka dhawaajiyey isxagureysi maadaama guddiga wadashaqeyn joogtaa naga dhexayso iyo guddigeena ay u qaabilsan yihiin golaha guurtida xagga difaaca iyo amni nabadgelyada qaranka anana aanu nahay hay-adihii ama wasaaradihii wakiilka ka ahaa qaranka ugu ahaa mas-uuliyadaha inaan xog wareysano oo joogteyno saragayaga horena ay noogu socotay runtii waa shaqo wanaagga qaranka ama dowliga habka dowliga wada xisaabtanka hay-adaha amin dowliga ah waana si fiican oo runtii sharaf iyo cis iyo wanaag laba nagu soo dhamaatay warbixin guud oo saraaxiya oo furan oo su-aala leh oo isxuquray macnaha taama baanu isweydaarsanay aada baan ugu mahad celinayaa sida mugale ee sharafta leh ee runtii maqaamka cisada leh ay ugu qaabileen guddigu intaasaan kusoo koobayaa waan wada shaqayn doonaa wax joogtaa bay noqonaysaa runtii oo maamarka ugu horreysay wax noo socda insha allah وخدر اسماعيل محمد خدر دنبال مقبهيه عالم جبهه عصمان فور تي في مقاله حرقيسه